asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha sharaftaiyo karaamada badan aad baan idin salaamaynaa nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhawaada kanaal keenan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska muuqaalkan sida aad ka arkaysaan ama aad ka dheehanaysaan waxaaynu ku soo qaadanaynaa waa mechanical tension nitrogeneas organic silinium and calsium for contraction nnrgy mtbolismkuwaas ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii ilaahay ka dhigo waa kobcinta ballaadinta awoodeynta qarasiinta iyo enerjiga aad gelinaysa muruqaaga iyo muuqaalkaaga ayuu insha allah aynu ahaan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa kilibkana aad kagu kaaban haddaynu ku soo dhawaanno waxaa jira laba shay oo aad leedahay labadaasi way ku hadlaan oo way kugu faanaan labadaas adigu ma hadlaysid laakiin adiga ayaa leh way ku hadlayaan labadaa ina inaynu ogaanno waa wax aad u qurux badan muuqaalku dabcan waxa uu aad ula hadlayaa dhinaca ragga gaar ahaan ragga dhallinyarta ama xilliga xoogga ku jira ayuu aad ula hadlayaa labada shay ee ku hadla ee aynu u baahannahay inaynu isxusuusinno waa labadan bulshadeenna oo dad aad u xikmad badani waxa ay ku mahmahaan ama ay yidhaahdaan oo ahay runtii xikmad ahaan iyo al halhalis <muchas> ay usoo qaataan jidhkaagu jug aan taaban buu waabiyaa hugaaguna wuu kula shir tagaa labada xusuun jigjuntaabanbuabi ggu wuula shirjirkagu jugantaaban buuwaabiya waxa ay u jeedaan haddii awoodaada muruqaagu fiican haddii aad tahay qof dhisan ama nin dhisanoo murqyahiisa iyo jidhkiisu aad u dhisan yahay idikugusoo dgi myso jug aan ku taaban buu kaa waabinayaa waxaa loo jeedaa cid wax ku yeelaysa ama ku dhibaataynaysa ama naftaada soo weeraraysa maba jirtaba adigoo aanad adigu hadal ayaana cidiba kugu safaaday adigoo aanad adigu hadal ayaana cidiba kugu soo degdegay dadku intaa w waa dareemaysaa miskiin baa miska la fuuloleh dadka masaakiinta ama qofka haddii awooddiisu ay daciiftay dad badan oo garasho fiican aan lahayn oo caqli kaa celiya aan jirin oo markaa aqoon kaa celisa aanay jirin ayaa adduunyada ku dulnool oo doonaya inay ku hagardaameeyaan oo ay ku dhibaateeyaan markaa jirhkaa celiya oo u jawaaba haddaad jirhkaagu fiican yaho muruqaagu wacan yahy kugu soo degdegi maayo jirhkaagaa la hadlaya jugaantaaban buu waabiyaa baa layidhi yacnihii qofkaasu sidu wax kuu yeeleeyaa ma jirto haddii muruqyahaaga iyo jirkaaguu dhisan yahay qof kugu soo deg degaya mid caqli yar iyo mid caqli weyn iyo mid marka mid kasta wuunaya maasha alla oo jidkaagiibaa la hadlaya hugaaguna uukuwa shirtagaabaa layi oo muuqaalkaad xidan tahay dadku aadbay kugu qiimaynaya labiskaaga socodkaaga iyo dharkaaad xidan tahay aadbaa lagugu qimna xusuusno adiga oo aan dibnaha kala qaadin ama aan hadlin baa lagu sharfaya waa la istaagaya waa lagu slaamaywaa lagu qadarinaya waa lagu tiraamay ugantaymdaantayadlaya

dabcan waxaa kaloo jira dhalinta sidaynu ku tilmaamnay ragga ayuu muuqaalku aad ula hadlayaa waxaa jira dhinaca haweenkeenu xilliyadii hore ama xilliyada inta badan mararka qurbaha la joogo waxay ku yidhaahdaan ama marka ay meelaha ayay iyagu wada sheekaysanayaan ama mararka qaar xanta dabadda usoo baxda nin hadday guursadaan soomaaliya xiliyada qaar in layidhaahdo mija yare ama in layidhahdo skaleton ama in layidhaado murqa yare ayaan guursaday waa meelaha qaar inkastoo runtii aanay wax aada u faafay aanay ahayn oo hablaheena iyo haweenkeennu waa yihiin kuwa karaamaysan oo raggeenana sharaftooda ilaaliya haddana xilliyada qaar markay arkaan dadka kale sida ay u dhisan yihiin mid mijayara oo luga yaryar oo calool weyn oo aan muruq lahayn baan guursaday ayay mararka qaar yidhaahdaan kuwa markaa haweenka kaftanka amaa uga jeedaan ama caqligooduba ha siiya inay xilliyada qaar sidaa yidhaahdaan waxaynu waxaasoo dhan uga soconnaa dhisidii muruqa ayaynu doonayna inaynu xooga saarno awoodii muruqa ayaynu doonaynaa inaynu insha allah muuqaalkeena kaga hadalno is-dhiska iyo ninka muuqaalkiisa iyo istructarkiisa iyo borfolojigiisa ayuu runtii aad u quseeyaa laba haweena ayaa waxaa jiray ninbaa hormaray sidii qisado ay ku imanayso ninkaa horu maray waxa uu yahay nin cayilan oo markaa aada u buuran s laakiin qaabkiisa iyo istructarkiisu ma habaysna labadii gabdhood ama labadii hablood ama labadii haween ahaa ayaa waxa ay ku tilmaamayaan way markii uu dhaafay ayay falanqeeyeen ama markaa ay ka bixiyeen inay iskaanka saaraan waad iska caadiye oo wax caadiya sunnaha ibni aadamka ka mid a dadku xilliyada qaar dadka inay markaa ay dhaafaan ay su-aal ka bixin karaan ama ay wax iska weydiin karaan labadii haweenahaa markaa way isku falcelinayaan oo mid baa waxay u hadashay sidii maase ahaanoo waxa ay leedahay naanin buurani walaal iyo ku gargaarsa mooye yaanu gacala kugu odhan haw noqon marwiixaas tii kale ayaa soo boodday ama markaa u jawaabto waxay ku tidhi naaninku gaamuraantiyo gowacuu ku wacan yahay oo raggu qurux ku leeye timahayga uma fidho uma uusto werigay inaan muruqyo guusnayn bay tiri halkaa waxaa kaaga caddaanaysa haweenku sidaay u badan yihiin in ninku structurkiisa iyo muqsdmuruqiisu inuu dhisnaado inay jecelyihiin dabcan muuqaalka xagga ore waxaynu ku sheegnay wuxuu aad ula hadlayaa dhallinyarta gaar ahaan ragga loo baahan yahay ina xagga jidhkooda ay aada uga shaqeeyaan waxyaabaa exambliskan aynuusoo qaadanaynaan waa fahan ballaaran inaad ka qaadato oo runtii aynu dareensannahay qofku inuu markaas wax ku fahmo tusaalayaasha

exerciseka qaabka aynu u samaynayno ama booratiinadan goobaha aynu ka helayno ayaa waxaay yihiin <imitation> kuwo ubaahan <imitation> xusidooda exerciseka waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo nin dhalinyara baan ahay waan xoogsadaa ama nolol maalmeedkayga ayaan dhacsanayaa ma awoodo maalin kastaynan jimaado firaaqo ma haysto nolosha xaaladayda iyo qoyskayga iyo faamligayga ayaan la dabaalanaya okay hadday jawaabtaasu dabcan haddii a su-aashaaad isweydiinayso waxaad samaynaysaa markaas <laughs> labadan baa ku caawinaya haddii ka hore kaa xidhan yahay oo aanad fursad u helaynin inaad mecanical tensionka ama exerciseka runtiisi regularia aad u samayso kuwan baad samaynaysaa ta koowaad waxaad samaynaysaa waa naitrogeneous organiga inaynu helno iyo silinium iyo calciom sources inaynu helno ayaad insha allah aynu heegaynaa oo labadan <laughs> meelahaad ka helayso ayaynu muuqaalkan daaha aynu ka qaadi doona hadii ilaahay ka dhigo haddaba qolada iyagu exerciseka heli karaya waxaa loo baahan yahay exercisekaagu inuu yahay mid panancia inuu yahay mid energysiga inuu yahay markaa mid kanstantalia saddexdaa shuruudood ayaa ku xidhan shaygaad exerciseka aad u samaynaysaa inuu haddii aad biro isticmaalayso iyo haddii aad wax kale isticmaalaysabayna isku dheeli tiran yihiin si aanu dhaawac jidkaaga u soo gaadhin oo muruqaaga u soo gaadhin oo maskaxdaada u soo gaadhin oo weliba muruqaynu ka sheekaynaynaayo muruqa haddii markaa baanaaska weydka aad qaadaysaa ama shayga aad isticmaalaysaa uu kala dheeriyey halis caafimaad oo khatar badan ayaad wejihi kartaa neefisbaa wax noqon kara xidid baa dhaawacmi kara dhibaataa iman karta markaa fadlan wa min ixsaani arrintaa inaynu aad uga daxadarno ayanu ayaynu ogaanaynaa marka haddaad exercise samaynayso qodobka koowaad shay balancia oo weydkiisa iyo haydkiisa iyo wax kastaaba isku balans garaysan yihiin inaad isticmaasho isku day qodobka labaad waxaa loo baahan yahay inaad marka aad samayso energisic inaad ahaato inaad shaygan aad xiise iyo farxad u hayso oo energi fiican aad leedahay xilligaad exerciseka samaynayso ener energi fiican e jidrkaaga ku jiro oo aanad markii horea tabcaanahayn yacnihii inaad vitaminadii iyo mineraaliskii iyo kambank iyo carbohydratiskii iyo broteiniski iyo ya waxyaabahaas jirkaaga inuu ku jiro ayaa muhiima oo energi fiican aad tahay aad u hayso oo jidkaagu energi fiican uu leeyahay ta ugu dambaysa exerciska muruqa aad ku weyneynaysaa waa inuu haadaa mid joogtaa constructionkas yrelaxationkas iyo strsk u muruqu samaynayo waa ka keenaya inuu ballaadho weynaado xoogaysto oo tayaysto taasina waa ta sadexaad ee inoo saamaxaysa haddaba qolada yagu inta badan tilmaamaya aanay tegi karin goobaha exerciseka lagu ciyaaro ama orad ha noqoto ama jibicsi kale ha noqoto ama soo kicinta muruqa ha ahaatee nitroginis organiga ayay isticmaalaya borotiinada ay kamid yihiin in borotiinka ay qaataan oo hilibka ay qaataan oo caanaha ay cabbaan kaasuu muruqaaga aad buu ga ka qeyb qaadanayaa e ogow waanu kuu weynaanaya waanu kuu kobcaya waa haddii runta inta badan aad fadhii tahay waxaa kale oo dabcan iyadana loo baahan yahay in enerjiga kugu filan adigoo shaqadaada jooga inay gacantaada iyo lugahaaguba ay shaqayn karayaan oo markaa shaqadaasina ay kuu daanaasgaraynayso inuu jidkii iska saaro cuntada si cunto kaloo furaasha aad u qaadato oo borotiinku waa culus yahay inta badan waxaa laga helaa hilbaha noocyadooda kala duwan kuwa badaha ayaa ugu fiican nooca hilbaha cad baa ku xiga kacas baa ugu dambeeya inaad kuwa aad ka qaadato qudaarta iyo marka fruit iyo fajtaybalska labadaba inaad aad u isticmaasho ayaa dabcan iyaduna waxay ku noqonaysaa <imitation> midaad runtii aad aad ugu hanan doonto <imitation> muruqaaga awooddiisa iyo nerg aaa kuu kobcin doona kuwa kale ee loo baahan yahay waa macdanta loo yaqaano suliniumka ama calsiumta iyo sorceska ay kaaga imanayaan si markaas contructionka maskalka uu samaynayo iyo energy metabolismka labaduba ay u yimaadaan meesha xillima ayay dhacaysaa haddaba kuwani kuwani waxa ay ku dhacayaan inaad qaadato midhaha ama cuntooyinka laga sameeyo digraha noocyadooda kala duwan ee graynska layidhaahdo ama loo yaqaano serial fuurka kuwaas ayaad qaadanaysaa digirta cad hadday noqoto marba digirki aad helayso digirka greenka hadday noqoto daguduudka ama casaanka hadday noqoto laakiin ta imika shaashada inoo saaran ee weliba riganaysa bilqaha ee saa uruxmaysa ee muuqaalkeenna aad ka arkaysaan ayaa waxay tahay digirta aad kau wanaagsan marka dhinacyo badan laga eegayo wakhtiyadan dambe meelaha qurbaha waxaad ka arkaysaa iyadooaanay dabeeci ahayn mid aan dabeeci ahaynbaa taalla oo qofki waa isticmaalaya awood heli maayo digirtan markaad isticmaasho astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mida qof wudhididaa xata haddii ay tahay xilli qabow meel qabow haddiiaad <house> joogto <-pots> oo aad soo gurato iyadoo dabeeciya aad markaa isticmaasho adcaana ku cabto waad dhididaysaa waxaad kala isku arkaysaa in madaxaaga iyo murqahaaga iyo jirhkaaga aad saliid saliid ka dareemi doonto xiliyada aexska samaynayso waa marka ay full protiinka <Philadelphia> tahay jirhkaaga ayay nafaqaynaysaa awood badan bay siinaysaa digirahan kale ee iyaguna inta badan laga hela meelaha kala duwan ama midhahan cafwan digirtan iyaduna hadday noqoto kamantida ama sorreynka iyaguna aad bay ugu fiican yihiin oo waxaa laga helaa macdanaha suliniumka iyo kalsiumta ayay ku fiican yihiin oo kalsiamtu muruqaaga hadday noqoto contructionka iyo hadday noqoto enerjigiisa iyo haday noqoto awoodsiintiisa iyo ballaadhintiisa iyo balciisaba way ka, ka, la ka, ka qayb qaadataa kuwani waxay kaa ilaaliyaan marka dhinac kale laga eego gubitaanka sokorta ayay ka qayb qaataa inay aada u gubaan haddii qofkuu la noolaado oo weliba wacaana kula noolaado inuu digraha noocyadooda kala duwan uu qaato oo kala badbedesho waxay kaa ilaaliyaan xanuunka loo yaqaana daabaytiska ama aynuu naqaano macaanka ama sonkarowga xanuunka kale hybortetanka iyo markaa inuu qofka subag u ku batana way kala dagaalamaan muruqaaguna waa wa ku weynaanaya oo waa ku awoodeystaa laftana tayo iyo qara ayay u sameeyaan oo laftaadu laf culus oo dhisan ayay noqon doontaa haddii ilaaha kadhigo waxaa lagaga baahan yahay kuwan inaad ku bedelato cuntooyinka kale e aad isticmaasho sidabariiska burka dakiiqda waxyaabahaasaad ku bedelaysaa bosisnkooda hadaad markaa xooa kudaar aad ku darsato sok waa sida loo baahan yahay haddii marka aad isticmaasha cabitan iyo juice iyo fruit w waxa la doonayo haddii marka aad borotiin aad qaadato hilbaha kala duwan aad ka isticmaasho waa sidaynu doonayno ee lafta iyo muruqu ay ku weynaanayaan waxa loo baahan yahay caanaha cabitaankoodu in marka calsiamki vitamin dg vitamin cgi iyo kuwa aad ka helaysa kuwa vitamin c-ga iyo vitamin dga iyaguna qaybbay ka yihiin oo waa laga helaa intaa haddaba haddaad qaadato oo weliba exercaiseku kuu raaco dadka iyagu exercaiska qaataa waxaa jira sidaynu tilmaamnay borotiino xilliyada qaar la isticmaalo borotiinadaasu dabeeci ma aha waa kuwa la sameeyey waxaa kaaga fiican adiga oo borotiin caadiya oo hilbaha iyo meelaha inta badan laga helo aynu tilmaamna iyo caanaha iyo hilbaha noocyadooda kala duwan gaar ahaan kuwa badaha inaad qaadatos ama goobaha ayaad ka helaysaa booratiin dhammaystiran oo kuu korisa muruqaaga iyo awooda jidhkaaga iyo caafimaadkaaga intaba in marka, -qaadato ma marka yamta, ya umuhimka, ya yamta, ya aad leysa, qaadato insential mineraaliska aynu tilmaamnay ee markaa suliniumta iyo faytaminada kale iyaguna aadka muhiimka iyo kalsiumta iyo kuwaana aad ka helaysaa waa inaad qaadato grayniska marka weliba ay dabeeciga yihiin ee kuwa orgaaniga ayaynu ka sheekaynaynaaye waa cuntooyinka galka iyo gaska leh ee digiraha noocyadooda kala duwan inaad qaadato ayaa kuwa muhiima waa meesha qudha meelaha kale ee dabcan muruqa lagu weyneyn karo ee ugu muhiimsan iyaduna waxay tahay exerciseka ama se waxaa loo yaqaano mecanical tention inaad samayso oo exercaiseka noucyadiisa kala duwan inaad ku fulisaa waa ka ugu fiican ee muruqaaga aad ku toosinayso haddaba saas ayaanu muruqa sida ugu fiican ee aanu ku dhisi karnaa uu yahay aynu kaga gudbi karna carqalaadda ama dhibaatada bulsho ahaan xilliyada qaar laynagu sheego tatafeena yaryar oo luga dhuudhuuban oo gamca dhuudhuuban oo murqoliita inaynu nahay xalkaas ayaynu kaga bixi karna intaas ayaynu kaga tegeynaa muuqaalka la sii wadaaga oo usii sheer garaya bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan waxayn ii rajeynaynaa nolol wanaagsan caafimaad taama iyo mustaqbalifaiyo fi amaanillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaat